kulanti ugu caan daawadayaal halkani waa shabeelle tv waxaan hayaa abdicasaar guuleed barnaamijka diiradda shabeelle qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo maalmahan ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabad maanta lagu xusayay sanadguuradii kasoo wareegtay xoriyad dalkaasi shiinaha oo muqdisho lagu qabtay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha aqalka sare oo halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysoo ka jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qarax lala eegtay koloonyo ciidamada dalka talyaaniga oo maray waddada warshadaha barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha weerarkaasi ay ka dhacay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan al-shabaab ayaa geesi kale waxa ay weerar ku qaadeen garoonka beledogle oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga xoogga dalka soomaaliyeed iyo weliba kuwa maraykanka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaa ka indhaa wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa halkaa uga qaybgalaya kulanka golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ayaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib markii uu magaalada new york ee dalkaasi maraykanka kaga qaybgalay meertada 74aad ee golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qaybgalay shirka heer sare ah oo looga hadlaya arrimaha soomaaliya shir madaxeed geesoodka ah oo ay ka qayb ahaayeen dalalka masar kenya iyo kulan duceedyo kala duwan oo lagu qaadan dhigayay qaabka dalalka soomaaliya xiriir kala leh iyo weliba soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen agaasimaha warfinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa waxa uu sheegay in wafdiga jamhuuriyadda ay ka qaybgalay shirka ee caalamka ay la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabka soomaaliyeed ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka isagoo dhinaca kalena soo bandhigay mabaadiida dowladda iyo aragtida shacabka soomaaliyeed arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda afrika ayuu yiri maruu sii hadlayay agaasimaha warafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada mudane cabdinuur maxamed axmed ayaa waxa uu yiri wafdiga jamhuuriyadda uu hogaaminaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ku guuleysteen in ay si cad u hor dhigaan madaxda caalamka sida soomaaliya ay uga go-an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aan deriska nahay kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamiga iyo weliba maxkamadda caalamiga ee qaramada midoobay geesa kale agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda diblomaasiyad ee dhismaha safaaradda washington ee dowladdu halkaasi ka hirgelisay ee u leedahay dalkeena soomaaliya iyo jaaliidda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi maraykanka safarka madaxweynaha uu ku tegay dalkaasi maraykanka uga qaybgelayay kulanka loo dhan yahay qaramada midoobay ayaa ah markii ugu horreysay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka qayb galo tan iyo markii la doortay waagaa ka indhaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle guddoomiyaha aqalka sare ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda lagu xusayay 70 sanadguuradii kasoo wareegtay xoriyadda dalkaasi shiinaha oo maanta muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu si aad u ammaanay xiriirka ka dhexeeya soomaaliya shiinaha hambalyo sanadguurada 70aad
dalka China u dabaaldegayo xurriyadiisa. Waxaan kale mahad u celinayaa. First and foremost, I congratulate the People's Republic of China for its 70th anniversary on behalf of the People's Republic of the People of Somali Republic. Waxaan kale mahad u celinayaa safiirka China ee khudbada dheer ee wax fara badan xiriirkii Soomaaliya iyo China uu kaga hadlay. I also thank the Chinese ambassador for his very long and constructive speech he delivered here this morning. And marka China ayaan wax yar ka oranayna. I just want to say a few things about China. China waxaan tagay 1976. I went to China on 1976. Waqtigaas waxay ahayd markii xisbiga hantuudaha kacaanka Soomaaliyeed la dhisay oo waaya aragnimo aanu doonanay halkaas. That is, we went. We went there to exchange ideas during our revolution in Somalia. Revolutionary Party. Waxaan halkaa ka sheegaya. Waxaan tagnay magaalo la yiraahdo waa degmo la yiraahdo Tachai. We went to a town called Tachai. Tachai waxay lahaayeen hal ku dheg caana. They have a very prominent slogan. Okay. Meeshaas kontan sano maalintaanu tagnay kontan sano ka hor waxay ahayd meel abaara. That place was totally desert 50 years before that time. Maalintaanu joognana waxay ahayd gul wada cagaara ama guri baa ku yaal ama jid laamiyaa ku yaal ama geed wax ka baxaan baa ku yaal ama geed hadhaa ku yaal. And during our visit we witnessed that it was very green and all the land was covered by forest and buildings. Waxay ahayd yani film baana lagu tusay konton sano ka hor. We were shown through on a film how it was 50 years before. Sloganka ama halkudaga ay lahaayeen wuxuu ahaa Tachai ka bara beeraha. Their slogan was land farming from Tachai. Waxaan qabaa bini aadamku yani dhulka 400 kilometer webiga u jira ayaa gacan lagu soo sameeyay oo biyihiisa lagu keenay dhulkaas. The water which was used for the irrigation and farming was drawn from 50 kilometers distance. 400 kilometers. Gacan baana lagu sameeyay, maahayn technology ba maahayn. And the technology was not this advanced during those days. They dig using manual ways, using their hands. Inta waxaan kaga haraya yani bini aadamku inuu kolku rabo wax walba qabsan karo. That shows that if we are willing we can do everything. Waxaan markaa China iyo Soomaaliya xiriirkooda ku soo noqonaya. If I come back to the relationship between China and Somalia. Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeyay xiriir aad iyo aad muhiim u ah. The relationship between the two nations is very, very vast, and we have benefited from the relation between the two nations. I want to mention a few projects that were implemented by the Chinese Republic. The first one is the National Theater. Hospital ka Banaadir. Banaadir Hospital.
استاديوم كوين مقدشو the stadium the national stadium of مقدشو تدك اسكو حرا وقوي هي كونفر صوماليا the tarmac road connecting north and north and south of Somalia في حرانكي اما مشروعي لوري جيري فانولي the irrigation which used to be called فانولي ورشدي سيجار كي يترقى the factory which used to manufacture cigarette and matches وحا انتا سماها انتا سماها وح لشيغ وكليا Those are just a few which I can remember now. وحوي دلكاسي وحو إنو قبطي أما كل كلية وحبان قبانية وحمو غدا وراد ريبية Yeah, I want to say that that this country, China, if they say they do something, they do it to the letter. وحان آديات آديات كالسوني وقبا حرير كاس أن لهين سوماليا تشاينا إنونا نقولين ميت جبوبة أما ماشى صباح. I want to say that that relationship will never die and it will be there forever. ولي وي ودان ومالين دويتو حنك قريب كلي أرضي سوماليا أو تشاينا سكولرشيب لغوسية سنة كستنا وين نسيا. And that and I just witnessed scholarships given to some of our children just a few days ago. وحن قبا حرير كاسي إني إنه إنغونا أي نكونو دد حرير كاسي سيدو حوجي سلها كشقيا كفايدة استا فايدة إنه تاي إني إنه تاينا حرير لي لأنه وين نسكوير. I want to say that that relationship should continue and we have to strengthen that relationship to prosper and go forward. وحن سلاي وكليل باكرة وماشي يعني وكل شيء وحن لي هاي تشاينا هي صوماليا صاحبة النمدودو هجرتو هنولاتو هجرتو قرح لا أكتئك ولا يقيد مدى ذلك سيتليانيكا يكسر جذها مجال ذا مقدشة عيال أولبك تي اللي أمرين وتضح ورشدها دولت كمجال ذا مقدشة ورينا محمد صوف سنة تجاوبت وقرح كده عي أيا وربحين تانو قد دياريي هل كان أن كسر هلا يو وتضح أول حيس وزارة دجاشان دجا حكومة الصومالية يكلية دا جالسيات قرح أيا كده عي نص عقار kadi markii gaari qarax laga soo buuxiyay oo isku midaamiyay kulanyo ciidamo ah oo halkan maray oo ajnabi ah dadka qaarna waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada dawladda talyaaniga ee ku sugan magaalada muqdisho ee waxa uu muujinayaa qayb ka mid ah baabuurta talyaanigu ay wateen inuu ahaa waa goobta uu qaraxu ka dhacay waxa ka muuqday in calanka dawladda talyaaniga marka qoraalka sheegaya in baabuurta kulanyada ah ee qarax lala eegtay dad sabab amni oo gaabsaday in ay nala hadlaan ayaa noo sheegay in ilaa dhowr qof ay ku dhaawacmeen qaraxan oo ka mid ah dadkii goobta ka agdhowaa waxaa sidoo kale ku dhintay ruuxii waday gaariga ismiidaamiyay inta badan magaalada muqdisho qaraxyada iyo weerarada ka dhaca waxaa mararka qaar loo adeegsadaa kolonyada gaadiidka ciidamada amisom iyo kuwa kale ee ajnabiga ay ku sugan magaalada waxaana ka dhasha mararka qaar saameyn goobaha ay ka dhacaan bulshada deggan ay ku yeelato qaraxyadaasi dhinaca kale al-shabaab ayaa waxa ay weerareen garoonka Bridoogle oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin
faahfaahin dheeraad ah oo kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday saldhigga Bariidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa lagu weeraray saldhiggaasi oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaal toos ah uu halka uu ka qarxay halkaas oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa Mareykanka oo dhinaca ah iyo waliba raggii weerarka ku soo qaaday oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ahayd mid kacsan, lamana oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Geesa kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ay ka soo saareen weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka Bariidogle ayaa waxa ay ku sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarkaasi ku qaaday xerada ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada Mareykanka ee Bariidogle hase ahaatee waxa ay sheegeen in iska difaaceen. Saraakiisha ayaa geesa kale waxa ay sheegeen ciidamadu ay ka hortageen xubna ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay gudaha u galaan xerada islamarkaana ay toogteen si halku u dhigeen. Marka laga soo tago hadalka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka. Waxa ay ku sheegeen in u surta gashay inay ka dagaalamaan qaarkood gudaha xerada Bariidogle, walow ila labada dhinac ka mid ah badanaan oo ila hadda ay warbaahinta heshay aysan jirin oo xaqiijinayo sheegashada labada dhinac. Al-Shabaab ayaa iyadu waxa ay weerarkaasi ay ku qaaday garoonka Bariidogle, iyadoona dhanka kalena weerar qarax ismiidaamin ah oo gaari laga soo bixiyey hawo qarax lala eegtay kolonyo ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ee ku bartilmaameedsteen magaalada Muqdisho. Weeraradan ayaa waxa ay qayb ka yihiin inta badan falalka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka oo ay uga soo horjeedaan dawladda Soomaaliya. Wagaagii intaa wada yar waxa daawanaysan barnaamijka diiradda Shabeelle. gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecelnaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa maalin walba. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa baraha Twitter-ka aan ku leenahay Shabeelle TV. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mama.